basta. Maanta maalin farxad ah oo aan ku sugannay gobolka Awdal, magaalada Xiise Boorane, garoonkiisa weyn, oo Xaaji Daahir oo ay ku kulmeen koox ka timid wadanka Australia oo ku cusbay wadanka oo markii labaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ana ku hadlay magacii wasaaradda iyo magacii xiriirka kubadda cagtaba. Xaggan waxaa jooga wasiirkii dhallinyarada ciyaaraha ee kuxigeenkiisii Bara Saabkii, gurbajoog fara badan oo uga yimi meelo badan si ciyaartan xiisaha lagu daawan lahaayeen. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Run ahaantii waxa uu ku soo qadar idiin sheegay in maanta Australia iyo Awdal xulkeega ay ku ciyaarayaan Xaaji Daahir Stadium. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Kubadda haftaynka horey socotaa, saddex Awdal ay leedahay iyo laba Australia ay leedahay bay maraysaa. Haafkii dambena waan u bixi doonaa haddii rabbi qadaro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Runtii maanta waxaa daawanay ciyaar aan dhowaanahan aanan anigu arag. Runtii dad qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiyay ugu horreeya Bara Saabka gobolku isuduwaha, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida sharafta leh ee ay u abaabuleen, ay u soo diyaariyeen ciyaartan iyada ah. Dadweynaha ayaa iyadana waxay leeyihiin wax lala yaabo runtii ah sida ay labada dhinacba ay u taageerayaan, waxaanay tahay farxad gelinaysaa oy soo dhiirigelinaysaa dad badan ama kooxo badan oo amba Yurub ah ama Mareykanka ama qaaradda Mareykanka ka jira. Waxa aad wax lagu farxa ah ciyaarta oo qaybtii hore ah oo saddex gool iyo laba gool kala marayaan, taasina waxa weeye goolal badan oo dhashay ciyaartay qurxisa. Waxaan odhanayaa Soomaaliland waxaan doonaynaa inay ciyaaraheeda halkaa ka sii wado. Waxaan arkaynaa ciyaarta wanaagsan ee gobolka Awdal ciyaarayaan ay sida iskugu dhiibayaan. Waxaan doonaynaa in tartamadu ay bataan, in dhalinyaradu ay dhexdooda ka ciyaaraan, in liig gobolka loo qabto, dhinac kasta in laga dhiso. Taasaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xuseen Cariko, waxaan ahay gudoomiyaha kooxda ka timid Melbourne Australia. Waxaan halkan maanta ugu mahadcelinayaa dowladda Soomaaliland iyo shicibka Soomaaliland sida sharafta leh ay noogu soo dhaweeyeen Soomaaliland. Waxaan kaloo mahadcelinayaa shicibka Boorame oo maanta si xamaasad leh garoonka u fadhiyo oo kooxdoodii u sacbinaya. Ciyaar wanaagsanna socoto runtii. Taana waa mahadcelinayaa si sharafta leh ay maanta noo soo martigeliyeen magaalada Boorame. Intaa kadib waad ujeedaa ciyaartu waa ciyaar adag runtii. Haddeer waxay maraysaa 3-2. Waxaan rajaynaynaa in aan guuleysano hadduu Ilaahay xiraal noqdo. Waxaan u mahadcelinaa baxda meediyaha iyo shicibka Boorame oo dhan. Waxdani Australia ayay nooga timiday. Waana dhalinyaro xaggaa ku koray Australia, sanadkii horena noo yimiday, halkanna maanta sanadkanna sidaa gobolka Awdal ula ciyaaraya, Hargeysana kula ciyaari doona koox kooxaha haysta koobka liiga ka mid aya halkaa kula ciyaari doona. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Sidoo kale kooxda gobolka Awdal iyaduna ciyaarba wanaag labada kooxood bay muujiyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxa maanta halkan gobolka Awdal, magaalada Boorama, garoonka Xaaji Daahir Stadium ku dhex maray ciyaar aad u qiimo badan runtii, oo aan odhan karo way ka qiimo badnayd ciyaarihii hore gobollada ka dhici jiray. Waxay dhex martay kooxda inooga timid Australia, gobollo badan soo martay, isla markaana guulo badan sideetay oo ka soo wada badisay hal ciyaar mooyaane 8 ciyaarood hore soo ciyaareen, isla markaana ku dambeeyay gobolkan Awdal oo maanta halkan ciyaaray ku dhex martay tiimkii ama horyaalkii gobolka Awdal. Ciyaartaas oo ku dhammaatay runtii 4-2 oo ay guusha ku raacday gobolka Awdal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ciyaar wanaagsan bay runtii labaduba soo bandhigeen oo aad u qiimo badan, oo akhlaaqiyaadkeeda iyo maxaan ku dhahdaa ciyaar wanaageeduba ay israacsan yihiin bay soo bandhigeen labada kooxoodba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay kolley waxa weeyaan legacy-gii iyo maxaan ku dhahdaa tacabkii iyo waxqabadkii xisbigan kulmiye iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxyaabihii ay ka qabteen xagga ciyaaraha ama sportiga. Waa arkaysaana garoonka qurux badan iyo garoomo kale oo gobollada ku wada yaalla oo qurux badan oo sida loo dhigay roogi oo heer caalami ah ayay maanta ciyaaruhu ku dhex marayaan dhallinyaradii. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa
حكومتي مدحمن أحمد محمد حسيلايو ودوان حلك وريشين دونتا إسلام مركان كوريشين دونتا مدحمن عصب جمهورية الصومال الآن لا دورتي مصبيح عبدي وإن بدن رنتي أي نكفل أنه نسقون هلك كسي بلابو دلين يردنا وقرسية هير عالمي ومحان كورا هذا أي نكفل أنه إسلام مركان بلنقات بدن كبحيي inu dhalinyarada meeqaam weyn oo sarasiin doono aad iyo aad baan ayaanu ilaahay waan uga barayna inuu isagana maarto ku astro oo xilka ku astro oo maxan ku dhahdaa ay aan masuuliyadda ballaaran uu ku astro anaguna kulli dhalinyarada heer iyo waa la garab taaganahay aad iyo aad baan ayaan ugu faraxsanahay waanu soo dhaweeyneena cid kasta oo maxan ku dhahdaa wax ka qabaneysa ama dhalinyarada tacab gelinaysa soo dhaweeyneena wa maadsan